walaalku su'aal aad u muhiim ayuu ina weydiiyey, waxauna yidhi falsafadda hinduugu waxay aaminsan tahay in dhammaan dadka adduunka ku nooli ay yihiin sidii qoys oo kale, qof walbaana waxaa looga baahan yahay qoyskiisaas si farxad leh inuu ula noolaado. Marka waxaan filayaa islaamkuna falsafad noocan oo kale inuu kolley aaminsan yahay uun. Intaas kadib haddana su'aashiisii buu u soo dhacay oo waxa uu yidhi, qur'aankan adduunyadii wada gaadhay ma muslimiintii fasiraysay ayaa si khaldan u fasiray, mise muslimiintii fahmi lahayd iyo dadkii fahmi lahaabaa si khaldan u fahmay? Waayo maanta waxaynu arkaynaa in muslimiintii lagu shaambadeeyey argagixiso asal raac, sidaa darteed waa maxay dhibaatada xaqiiqda ah ee jirta? Marka horta arrinta ugu horreysa aad sheegtay oo ah in hinduugu ay aaminsan yihiin in adduunka dhan walaalo oo kale yahay, arrinta horta waan ku waafaqsanahay. Islaamkuna marka arrin noocaas kulu aaminsan yahay, marka xagga dambe oo laga reebo, ilaahayna qur'aanku waxa uu ku yidhi suuratu xujuraat suuradda 9:14 aayadda 13aad. Chapter number 49, verse number 13. Ya ayyuha an-nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna allaha alimun khabir. O humankind, dadaw waxaan idinka abuuray lab iyo dhadig, qoomiyado iyo qabiilana waan idin kala qaybinay si aad isugu garataan. Qofka idinku karaamaysana idinku wanaagsan xagga Ilaahay waa qofka idinku Alla ka cabsiga badan. Marka aayatan qur'aanka waxay noo sheegaysaa in dhammaan bani aadamku asalkoodii ay labada waalid ka soo jeedaan, qoomiyadahaas kala duwan iyo qabiilada kala duwanna Ilaahay wuxuu inoogu kala qaybiyey inaynu isku garanno, inaynuse isku yasno ma aha. Arrinta lagu kala sarreeyaana halka xagga Ilaahay markay noqoto, qofba waa qofkuu ka Alla ka cabsi fara badan yahay. Waxaase la isku qiimeynayaa hantida iyo midabkii, waxaas ma aha. Marka hadda hinduugu waxay leeyihiin noloshiina waxaad ku hagtaan oo noloshiina ku wataan farxad iyo wax helid. Islaamkuna noloshiina wuxuu leeyahay wax farxad la ku wada, laakiin farxaddaasi waana taqwa ku jirtaa. Sidoo kale su'aashiisii qaybta dambe ahayd qur'aankan wanaagsan ee daafaaca adduunka kala gaadhay, marka qur'aankan ma dadkii fasirayey ee faafinaybaa si khaldan u fahmay, mise innaga lafteena si fiican aan u fahmin? Marka walaal, hadda kalfa dhigan weyn sababtan u qabanaba waa sababtaas uun. Marka walaal, qur'aanka waxaa khaladka ka faafinayaa oo warbaahinta, arrintaasina waa eed haddaan muslimiin nahay anaga dusha naga saaran, waayo warbaahinta xaggeeda kuma fiicnin. Marka hadda anagu shaqadiina nalooga baahnaa sidii nalooga baahnaa uma qabanayno hadda, laakiin waxaan isku daynaa intii karaankayga inaan isku dayno. Qof walbo muslimana waxaa waajib ah oo saaran diintan iyo qur'aankan inuu faafiyo oo dadka gaadhsiiyo. Weliba maanta muslimiinta haddii xil weyn isa saaraan fursado badan ba haystaan, bal hadda waxaad fiirisaan kalfadhigeenan inta qof ee kasoo qayb gashay. Hadda halkan oo keliya 100,000 qof baa fadhida. Marka kalfadhigan hadda haddii 100,000 qof ay fadhido, weli waa ay yar yihiin, laakiin waxaan doonaynaa malaayiin inaanu aan gaadhno. Taasina waa sababta hadda BSTV aan uga dhignay satellite-da inay si qaab laafa inay uga baxdo. Haddana PSTV channel waxaa daawado ku dhowaad in ka badan 60 million oo daawadayaal. Marka hadda haddii halkani 100,000 qof ay fadhiyaan, waa wax aad isaga kooban marka laga eego malaayiinta qof ee PSTV daawanaya. Maalinta qiyaamahana Ilaahay waxaan kaga makhraati kici doonaa in bini aadamka dacwadda Islaamka aanu gaadhsiinay. Marka hadda 60 million ee qof aynu gaadhnay, marka loo eego dadka adduunka ku nool, waa 100% hal keliya weyaan. Haddaan dhahno aan dhahno dadka bini aadamka ku nool waa 6 billion, haddaan dhahno 100% baanu gaadhinaa. Dabcan waa dareemi kartaa, waa nambar aad u yar. Hawsha intiina looga baahnaa weli maanaan gudanin. Marka inagoo haddaan muslimiin nahay, waxaa laynooga baahan yahay xagga warbaahinta inaynu awood ku yeelano oo aynu janaalo fara badan oo islaamka faafiya aynu yeelano. Dabcan arrintii kale sheegtay ee ahayd in muslimiinta lagu shaambadeeyey argagixiso asal raac, waaniga hadda khudbadeeda jeedinayay oo ka warramaya qofka saas ku dhahaa qaabkaad ugu jawaabi lahayd. Waxaan rajaynayaa su'aashaada inaan ka jawaabay. Hopefully. Hope that answers the question, brother. Sir, my name is Gil Roy from Bombay. I'm a businessman. Runtii aad baan ugu faraxsanahay fursadda la siiyay inaan caawa halkan ka hadlo. Waana markii ugu horreysay aan halkan ka hadlayo. Su'aashaydu marka waxa weeye, wadamo badan oo muslimiin ahi ma ogola dadka muslimiinta ah intay muslimnimo iska bedelaan inay diin kala qaataan. Marka haddii aan khaldanahayna, fadlan waad saxi kartaan, waayo wadamada muslimiinta ah intooda ugu faraha badan iyo xataa wadamada dadka faraha badan ay muslimka yihiin,
dadkaas ku noole ma ogola diimo kale inay qaataan iyo in diimo kale lagu dhex faafiyo. Markaa bal arintaas maxaad iiga jawaabi lahayd, maadaama oo hadda aad noo caddaysay islaamku inuusan seef ku faafin, maantana la helay dad malaayiin ah oo islaamka soo gelaya? Haddana saasay tahay waddamada kale markaysan ogolayn, bal arintaas iiga jawaab. Walaalkii wuxuu na weydiiyey su-aal wanaagsan, weliba su-aal aad muhiim u ah. Su-aashiisuna waxay u dhacaysaa, maxay waddamo fara badan oo muslimiin ahi aysan u ogolayn in lagu dhex faafiyo diin kale oon islaamka ahayn? Maxaysan u ogolayn? Waayo waddamada islaamka intooda ugu faraha badani ma ogola in diimo kale lagu dhex faafiyo. Marka su-aashiisa haddaan soo koobo, sidaasun bay ahayd. Haddaba markaa war haddaan ku jawaabo, horta arrintan khusaysa in qofku uu diintii uu faafiyo oo uu diintii dadyow kale ugu yeedho, lama ogola horta in diinta la faafiyo. Tusaale ahaan, tusaale waxaan soo qaadan karaa Sacuudi Carabiya. Waayo mar walba tusaale waxaan soo qaataa Sacuudiga, waayo Sacuudiga waa waddan kaliyan sida fiicanaan u aqaano. Marka tusaale ahaan Sacuudiga oo kale, arrintaas in diin lagu dhex faafiyo waddankoodii lama ogola. Marka sababtan haddaan kuu sheego, horta marka hore waxaan rabaa inaan tusaale ku siiyo. Tusaalehan waxaad ka soo qaadaa iskuul baad furtay, iskuulkaada iska lahaa, waxaadna doonaysay macalin mathematicska iyo xisaabta dhiga inaad shaqaalaysiiso. Markaa dhowr macalin baa shaqadii soo ablaa gareeyey. Markaa macalimiinta adoo interview ka qaaday oo wareysanaya ayaa waxaad weydiisay laba loogee laba waa imisa. Saddexdii macalin ee xisaabta dhigayey ayaa mid wuxuu ku yidhi laba loogee laba waa saddex, mid kale wuxuu ku yidhi waa shan, midna wuxuu ku yidhi waa afar. Marka adigaan su-aal ku weydiinayaa, iskuulkaagaas macalinka doonaya inuu xisaabta dhigaad ugu talagashay, ma waxaad qaadan lahayd macalinka ku yidhi laba loogeeyo laba waa saddex, macalinka kuyidhi qaadan lahayd? Waa maya, waxaad odhanaysaa anigu xisaabta waan aqaanaa, waxaana boqolkiiba boqol ku kalsoonahay laba loogeeyo laba inay afar tahay, sidaa darteed macalinka intaa garanaya unbaan shaqaalaysiisanayaa. Waayo boqolkiiba boqol waxaad hubtaa laba loogeeyo laba inay afar tahay. Dadku haday ku dhahaan labada macalimiinta kale laba loogee laba waa shan iyo waa saddex ku yidhi iska qaado, waxay doonan ha u dhigan dabcan kama yeelaysid, waayo waxaad hubtaa ood boqolkiiba boqol hubtaa laba loogee laba inay afar tahay, macalinkaasaad ku aaminaysaa inuu xisaabta uu ardaydaada uu dhigo. Isla sidaasoo kale markay timaado arrin xagga diinta ah, markay timaado Sacuudi Carabiya, waxay boqolkiiba boqol hubaan oo ay boqolkiiba boqol ku qanacsan yihiin islaamku inuu yahay diinta keliya ee saxda ah. Sidaa darteed, maadaama boqolkiiba boqol ku kalsoon yihiin islaamnimada inay sax tahay, dadkooda uma ogolaanayaan wax kale oo khalada in lagu dhex faafiyo. Waayo arrinta ah ay ku kalsoon yihiin boqolkiiba boqol islaamnimada inay sax tahay, qur-aanka loogu sheegay oo qur-aanku waxa uu leeyahay in suura Imraan chapter 3 verse 19, inna ad-deena indallahi al-islam the only religion acceptable. Diinta keliya ee xagga Ilaahay laga aqbalayaa waa islaamnimada uun. Sidaa darteed, arrin diinta ku saabsan ma ogola in dadkooda lagu dhex faafiyo. Laakiin markay timaado sayniska teknolojiyadda, Ameerikaanka way u yeedhaan, waxayna yidhahdaan ahlan wasahlan, soo dhawaada bay yidhahdaan, waayo teknolojiyaddu waa lagaga fiican yahay. Sidaa darteed bay u soo dhaweysanayaan. Xataa saasoo kale, dadba England kasoo kaxaystaan, xataa India dadba ka kaxaystaan oo teknolojiyaddii iyo sayniskii ka yaqaana iyaga. Laakiin markay diin timaado, cid kale uma yeedhanayaan, cid diin kale wada uma yeedhanayaan. Weliba diinta saxda ah sida aad adigu aad u hubto laba loogee laba inay afar tahay, sida adigu u hubto kale ay iyaguna u hubaan islaamnimada, welibana arrinta waxaan kugu soo xojinayaa walaal i dhegayso. Anigan ka hortaagani waxaan ahay arday bartay dhammaan diimaha, mana jirto diin lamida qur-aanka iyo islaamka. Weliba qur-aanku waa diinta keliya ee odhanaysa islaamka oo keliya unbaa sax ah, si cad u odhanaysa. Waa qur-aanka oo keliya. Diimaha kale haddaad eegto, bibalka haddaad eegto, kristaanka haddaad eegto, kitaabka hinduuga ee fedaska haddaad eegto, dhammaantood saa ma odhanayaan. Weliba kristaanimada, kitaabka bibalka ah kristan iyo kristaanimo meel lagu sheegay maba jirtaba. Xataa kitaabka bibalka kuma jirto kristaanimada oo keliya ama bibalka oo keliya unbaa sax ah meel odhanaysa kuma jirto. Laakiin qur-aanku si cad buu u leeyahay, diinta keliya ee saxdihi waa islaamnimada buu leeyahay. Xataa kitaabka hinduuga fedaska ah ereyga hinduu oo diinta loogu magacdaray kuma wajiraba. Sidoo kale kitaabka fedaska hinduugu ma jirto meeluu ku leeyahay diinta keliya ee saxdihi waa hinduuga meeluu ku leeyahay ma jirto. Sidaa darteed, qur-aanku waa diinta keliya ee odhanaysa diinta keliya ee saxda ah ee xagga Ilaahay laga aqbalaya waa islaamnimada ee sida cad u sheegaysa.
sidaa darteed wadamada muslimiintii maadaama boqolkiiba boqol hubaan in diinta islaamku ay sax tahay in diin kale oo ay arkaan in khalad tahay in lagu dhex faafiyo ma ogolaanayaan. Laakiin waddankeena ku noolahay ee indiya waa waddan calamaani ah, mana aha waddan ay hinduga oo keliya ay iska leeyihiin. Weliba dastuurka indiya waxaa ku qoran oo uu leeyahay, dastuurkaas oo uu waddanku ku dhaqmo dadkuna raacaan, waxa uu leeyahay qof walbo hindiya waxuu xaq u leeyahay diintiisa inuu ku dhaqmo oo uu faafiyo dadkana uu ugu yeedho. Dastuurka indiya ayaa sidaa u qorno, sidaa u hadlaya. Marka haddaad leedahay islaamnimada faafinin, marka hore weena dastuurkaaga soo bedeshaa. So you have to change your constitution. Thank you, brother. Can we have the next question from the sister side? Assalamu alaikum, Jakir bhai. Mera naam Neelam Shirke hai. Main Hindu family ki hoon. Maine aapka lecture Azad Maidan mein Similarity of Hindu and Muslim suna tha aur us din se main Islam pasand karti hoon. Aaj sabke samne main Islam qabul kar rahi hoon. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amen. Marshall, congratulations, sister. Just for the benefit of those who don't understand Hindi, the sister said, Mashallah, walaal waan ku hambalyeenaya hadalka ay tiri hadaan uga faa'iideeyo dadkan aan findiga aan fahmaynin. Waxay tiri waxay daawatay dhageystay khudbadii aan jeediyey ee ka hadlaysay waxyaaba ay ka siman yihiin islaamka iyo hinduugu. Khudbadaasan dhowr sano ka hor aan Bombay aan ka jeediyey. Maalintaas ayay khudbadeedaas dhageystay wixii ka dambeeyna maalin walba islaamkii u soo khushuucaysay. Maantana boqolkiiba boqol ku qanacday oo islaamkii way aqbashay, dadkan hortoodana way ka cadaysay. Anaguna walaal waxaan kugu soo dhaweynaynaa diinta nabadgelyada ah. Ilaahayna waxaan ku wadanayn inuu ilaahay ka aqbalo jannana insha allahu ku geeyo aakhiri adduunya, inuu insha allah ilaahay ku libaaniyo. Waxaan ahaan jiray Santia, haddana waxaan ahay Saara. Dhowaan ayaana islaamay oon islaamnimada qaatay. Laakiin Dr. Shakir, waxaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo. Khudbadii aad jeedinaysay hadal ku jiray ood sheegaysay ilaahay inaan macbad iyo taalo loo samayn karin, laakiin waxaa jirta hal meel oo Kareela ku taala, halkaasoo macbadka weyna yaalaa. Macbadkaas dhagaxa ku dhex jira mar walba wuu karaa oo wuu sii weynaadaa. Markaa bal arrintaas wax ka dhe, macbadkaas muxuu u weynaanayaa u karayaa? Walaashin waxay tiri waxaa jira macbad ku yaala Kareela, halkaasoo macbadka ku yaala uu sii weynaanayo u korayo. Sidaa darteed sideebuu u karayaa? Markaa su-aasheedu waxa weeye sababta u koraya markaa macbadkaas mar waxbaa ku jiray ka wada? Markaa waxaan ku weydiiyey, horta ma ogtahay xataa booruhu way koraan, ma ogtahay horta? Waxaa tiri haa haa, markaa dad ogtahay inay xataa buurta ay karto, macbadkaasina sida buurta kalenba u kori karayaa? Wax weyn maaha. Markaa sidoo kale macbadkaas kama dhigna inuu nolo leeyahay maadaama uu korayo. Waxaa tiri miyay weynaanshiyaasi waxa uu ka imanayaa dhagaxa dhexdiisa? Dr. Shakir wuxuu yidhi waa saasoo kalen walaal, buurtu markay korayso koreshiyo dhagaxaanta kasoo hoos baxaa, saasoo kalen buu macbadkaasina uu korayaa. Haddaad itiraahdo sideebuu u korayaa, waad ogtahay jooljigad ku dhigatay oo waa kuwa ka warrama siday buuraha dhagaxaanta ay u karaan. Arrimaha noocaasina waa dhacdooyin mararka qaar marmar un dhaca. Waxa sababayaana waa osmosiska ee sababta u ahay. Xataa osmosiska waxaa lagu yaqaanaa haddii aad caano meel ku shubto ood quri ama laf iyo waxsaa u dul dhigto, caanahaas otomaatig bay kor ugu kacayaan. Waxa sababta u ahayna waa osmosiska. Marka haddii aad imika macbad dhagaxa aad caano hoos dhigto oo markii muddo yeelan caanihi ay kor u kacaan kama dhigna, macbadkaasa caanaha cabbiya kama dhigna, waxa sababaya waa osmosiska. Marka walaal, muhiimaddu waxa weye inaad ogaato waxyaabahan inaysan ahayn wax nafle oo dhaqaaqayn, sida kitaabka Fedaskuba uu sheegay. Kitaabka Yaajur Fed cutubka 20-aad aayadda 3-aad, natasima batima asti, ilaahay wax taallo macbad iyo sawir midna looma samayn karo, midna ma laha, waxaasoo dhan. Haddana waxaa tidhi haddaba mararka qaar qaab u yeeshaa, markaa qaabka uu yeelanayaa sideebuu ku yimaaday? Dr. Bayri, walaal, qaabku wuxuu ku iman karaa qaabka moogtahay bini-aadamka xataa qaab u samayn karaya. Xataa qaabkaas mararka qaar si otomaatiko si dabiiciyu mararka qaar isaga samaysan karamaya oo uu isaga samaysan karaya qaabku. Xataa mararka qaar waxaan aragnaa geedo odhaahyaal gaara magacaabiya salaan sida geed Allah iska dhigay iyo geed laa ilaaha ila allah iska dhigaya. Marka qaabka wax iska dabiiciya mararka qaar iska dhaca. Marka waxyaabaha sana ee sameynaya qaabku wax weyn oo lala yaabo maaha, wax iska dabiiciyo iska dhici karaya. Laakiin inagu hadda waxaan ka hadlaynaa runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, xataa macbadka aad leedahay wuu korayaa, qaabu yeelanaya aad leedahay, ma ogtahay haddii aad burburiso
oo jajabiso wuu jajabaya, ismana difaaci karayo. Marka shay isagiiba isdifaaci kari waayo oo haddaan burburinayo iska ka celin kari waayo, miyaa adiga wax ku taraya? Marka wal adiga waxaa laga baahan yahay inaad raacdo Qur'aanka, Baybalka, kitaabka Fedaska, dhammaantood waxay wada leeyihiin Ilaahay sawir iyo macbud iyo taalo midna ma laha. Thank you, sister. Yes, brother, the next question. Good evening, sir. My name is Subhash Kamble. I am lecturer from Chemistry Department, Thana College. Khutbadii aad hadda noo jeedinaysay waxaa tiri, Qur'aanku dadka waxa uu siinayaa nabadgelyo. Su'aashaydu markaa waxaa weeye, haddii uu Qur'aanku uu nabad iyo nabadgelyo uu ka hadlayo, maxaynu maanta u arkaynaa dhalinyaro fara badan oo wadamo kala duwan ka socdaa ay ugu dhacayaan ficilada argagixisada ah, iyagoo ficilada ku sameynaya magaca jihaadka? Maxayse tahay aragtidan jihaadku? Waad mahadsan tahay mudane. Walaalku wuxuu na weydiiyey su'aal aad u wanaagsan, wuxuuna yidhi Qur'aankii Islaamnimadu waxay ka hadlayaan oo ay sheegayaan inay bini'aadamka ay nabad iyo nabadgelyo siinayaan. Haddana saasay tahay, maxaynu arkaynaa dhalinyaro fara badan oo daafaha adduunka ka kala socda oo waxyaaba ficilo qaar sameynaya oo iyagoo jihaad sameynaya. Sidoo kale maxay tahay aragtida jihaadku? Haddaba haddaan jihaadku ku horeeyo, eriga jihaad horta waa eri carabiya, waxa uuna ka yimid asalkiisu jahada oo laga wado halgan. Marka jihaad haddii la micneeyo waxay ka dhigan tahay uun qof halgamaya. Jihaadkuna maaha xarbul muqadasa ama jihaadku dagaal barakeysan maaha. Marka dadku waxay isku qaldaan jihaad iyo xarbul muqadasa. Marka eriga xarbul muqadasa Qur'aanka marnaba kama soo helaysid. Dagaal barakeysan Qur'aanka kuma jiro, xataa axaadiista rasuulka kama soo helaysid. Marka in jihaadka lagu fasiro dagaal barakeysan waa khalad fahan ay warbaahintu ay faafiso, iyo sidoo kale waa khalad fahan ay faafiyaan reer galbeedka carabiga bartay. Laakiin jihaad haddii xagga islaamka laga macnay waxay ka dhigan tahay qofku inuu u halgamo sidii uu bulshada iyo dadka uu u wanaajin lahaa uu u hagaajin lahaa. Sidoo kale jihaad waxay ka dhigan tahay qofku inuu u halgamo sidii uu nabadda bulshada u sugi lahaa. Sidoo kale jihaad waxay ka dhigan tahay qofku inuu u halgamo sidii uu isu difaaci lahaa. Sidoo kale jihaad waxay ka dhigan tahay qofku inuu u halgamo si uu isaga dulqaado dulmiga iyo lagu hayo. Marka su'aasha qaybta dhammaadaan imaado oo ah dhalinyaro fara badan oo wadamo kala duwan ka socdaa inay sameynayaan dagaalo, arrintaadan ka jawaabo, horta qodobka koowaad, waxaa dhici karta horta jirta oo xaqiiqo ah dabcan oo jirtaba in muslimiinta qaar ka mid ah oo khaastan dhalinyar ah in la marin habaabiyo oo si khaldan wax loogu fasiro oo waxyaabo khaldan laga dhaadhiciyo oo laga dhaadhiciyo inay dagaalamaan. Laakiin haddana dhalinyarta noocaas ah ee qaabka wax looga dhaadhiciyaa marka la eego waa dhalinyar aad u yar oo aad u kooban. Laakiin arrintaasi iyadoo iska koobnayd oo dhalinyar aad u kooban ficiladaas laga dhaadhiciyey, welibana dabcan waa dhalinyar la khalday oo la khalad fahansiiyey oo ayada Qur'aanka ku jiray si qaab qaldan noo fahansiiyey, iyagoo sidaa u kooban oo aada isaga yar, laakiin waxaa sii faahfaahinayaa ee meel walba gaadhsiinaya ee buunbuunanaya ee wax weyn ka dhigaya warbaahinta. Tusaale ahaan, bal indiyan yaan tusaale kugu soo qaadan. Warbaahinta indiya waxaanu maalin walba ku aragnaa, welibana wararka headline-ka waaweyn aynu ku aragnaa muslimiinta argagixisada ah ee Kashmiir. Xataa arrintaa wararka madaxdooda waa lagu soo qoraa mar walba. Marka aniga markii ugu horreysay Kashmiir waxaa laygu yeedhay 2003-dii, waxaa layga codsay inaan khudbad ka jeediyo. Marka waxaan islahaa, ma tagtaa miskadeysaa, ma tagtaa miskadeysaa, ma tagtaa. Waxaan ahayd markii ugu horreysay muddo 14 sano ah ay dowladdu ogolaato in Kashmiir laga jeediyo khudbad kalfadhi weyn oo furan ah. Dabcan kalfadhigaasna waqtiga waxaa isugu yimaaday ku dhawaad 100,000 qof baa meesha isugu timid. Weliba bartamaha Shinagar bay ka dhacday khudbadaasi. Laakiin meesha markaan tegay waa dareemi kartaa waardiyo fara badan oo qoryahaysta ila socday. Laakiin haddana meesha markaan tegay dabcan wixii laga filayay iyo sidaa isku mid ma ahayn, normal caadi ba iska ahayd. Oo fiirsaadana khudbadda markaan halka ka jeediyey, khudbaddii labaad aan ka jeediyey waxaan tagay asaan baan tegay. Markii aan magaaladoodii kusoo degnay, isla saasoo kale waxaa la soo raaciyey oo ila socday waardiyaano kale oo rag kaloo waardiyaan ah oo qoryo iyaguna haysta. Waan yaab, waxaan idhi waa maxay maxaad samaynaysaan? Waardiyaashan qoryaha wata waa maxay? Baan ku idhi waxay igu joobeen wayna dilayaana. Markaa ma dareemi kartaa waqtigaas aan halkaa tegay, haddii aysan ila socon lahayn ragga waardiyaanada ee qoryaha haysta, maanta halkan hadalkan kama jeedin lahayn. Laakiin su'aalan ku weydiiyey, weli warbaahinta ma ku aragtay aasaam dagaal baa ka soconaya? Weli ma ku aragtay? Waa maya xaqiiqa dad fiirsana, dadka aasaam lagu dilo iyo dadka Kashmiir lagu dilo waxaa ka fara badan dadka aasaam lagu dilo. Sidoo kale ma maqashay LTT?
mastaqaan ayaa yaqaana LTT. Waxaa loogu yeedhaa Tamil Tigers looguma yeedho, Hinduuga argagixisada looguma yeedho. Marka isweydii sababtu waa maxay? Haddii se Muslim Kashmir jooga oo ficil geysta, waxaa loo oranayaa argagixiye Muslima ficilkaa geystay, warbaahinta meel walba lagu soo qorayaa. Hadduu Hinduu halkaa jooga ficil geystana, waxaa loo oranayaa waa arrimo hoose. Marka bal fiirso, Hinduu hadduu dil geysto, warka meesha hoosaa lagu soo qoraa. Hadduu qof Muslima oo Kashmir jooga oo ficil geystana, warka madaxdiisa lagu soo qoraa. Marka bal isweydii, tabcan waan ognahay bulsho walba iyo jaalid walba waxa ku jirta. La xamadow, bulsho walba meel degan hal qof oo xun waa laga helaa. Marka bal u fiirso, Kashmir iyaga dhib kale si haysta, labada dambe isku haysta, halkana ma joogaan, halkana ma joogaan. Iyadoo dhibaatadaas ay haysato, ayaadan ficil kari geystaan la oranaya Muslim argagixiso ah. Sidoo kale bal Afghanistan eg, sidoo kale bal Afghanistan eg, waddankoodii baa loogu yimid, Ameerikaankii baa waddankooda ugu yimid, haddana Afghanistaniinta baa loogu yeedhay argagixiso loogu yeedhaya. Sidoo kale bal Falastiin waxaa ka dhacaya eg, Yahuuddii uu soo laagay Hitler ee uu ka soo eriyey Germany. Dadkii sidaa la soo eriyey Falastiiniyaantii carabta ahaabaa soo dhaweeyey oo yidhi in adeerayaashii waan soo dhaweynaynaa, soo dhawada bay yidhaahdeen, waddankoodii bay ku soo dhaweeyeen. Marka bal waxaa kasoo qaada hadda qof socdaal ah oo socda oo guri haysani baad soo dhaweysay, gurigaaga baad keentay. Qofkii martida ee gurigaaga aad keentay dhowr cisho kadib buu guriga kaa eriyey oo gurigaaga qasab kaaga saaray. Adigana inta albaabka aad seeto tiri ninkan guriga iga qaatay, guriga haysoo celiya adiguna aad leedahay. Dadkii kale jaarkana ay kugu yeedhaan ku dhahaan argagixisaa tahay, bal ka waran. Dabcan waa waxa Falastiin hadda ka dhacaya, argagixiyo noocee weeye qofkaasi marka. Marka bal waxaan dhan fiiri, waxaan dhan waxaan sameynayaa warbaahinta uun. Marka waxaan dhan waa maxay aawi dadka sheeganaya xuquuqul insaanka iyo bini'aadantinimada? Sidoo kale dadkii Iraaq deganaa maxaad ku sameyseen? Dadka guryahoodii burburka ba aan loo geystay? Anoo hadda kuma lihi waxaan taageersanahay Saddam Xuseen, waan aaminsanahay inuusan Muslim wanaagsan ahayn. Laakiin bal isbarbar dhig, Saddam markuu Iraaq u xukumayay, dhibaatadii Iraaq haysatay iyo markii ay Ameerikaanku Iraaq soo qaleen, dhibaatadu sidee noqotay? Dhibaatadii hor jirtay way laba jibaarantay. Marka walaal, waxaas dhan markaan qiimeyno, waxaan ogaanaynaa propagandada iyo wax walba waxa wada waa warbaahinta uun. Sidoo kale ma taqaanaa ururka IRR la yidhaahdo waxay ka dagaalamaan UK, marnaba looguma yeedho argagixisada Katoliga, looguma yeedho boqolaal sano way dagaalamayeen. Laakiin haddana Muslimiintii waxay ugu yeedheen Muslim argagixiye ah, IRRna lama arko boqolaal intaasoo kun bay dileen oo qof. Sidoo kale su-aalanku weydiiya, Sabiil Axmed ma taqaanaa? Sabiil Axmed waxa uu ku soo baxay warbaahinta India, waxaana lagu qoro la yidhi Sabiir Axmed waxa uu ahaa dadyooga taageersan Dr. Shakir Naik. Egaad oo fiirso warka waxaa lagu soo qorayaa artikel lagaga hadlayay argagixisanimada. Marka istaraatiijiyadu dhigan waxa weeyaan, Sabiir Axmed bay soo qaateen, Dr. Shakir bay haddana iyo garab dhigeen ay hoos dhigeen. Sababta ma garanaysaa? Sababtu waxa weeye Dr. Shakir baa caan ah ee waxaa la rabaa warkaas in la iibiyo oo artikalkaa la rabaa inuu dad badan soo jiito. Haddana saasay tahay, halka hoose waxay ku soo qoreen, si kastaa ha ahaatee Dr. Shakir Naik waxuu ka soo horjeedaa argagixisanimada. Bulofirsa markii hore magacayga ku soo dareen meeshii, haddana halka hoose hadal kale ay ku beeninayaan ku dabadarayaan. Sidoo kale arrintii masjidka ee Pakistan ka dhacday, warbaahintu waxay ku soo qortay halkaa waxaa laga helay war cajalada uu leeyahay Dr. Shakir Naik. Marka runtii hadda u fiirsato ood si fiican u qiimeyso oo tiraahdo okay, Sabiil Axmed argagixiye ahaa, haddana saasay tahay waxa uu dhegaystaa Dr. Shakir Naik, Dr. Shakir Naikna ay leeyihiin argagixisadu ka soo horjeeda, dabcan wuu daweynayaa. Sidoo kale haddii leeyahay halkaa waxaa laga helay cajaladii Dr. Shakir Naik, Dr. Shakir Naikna wuxuu ka soo horjeeda argagixisanimada, dabcan wuu daweynayaa ba ka dhigan tahay. Ma odhan kartaa hadda qof xanuunsan yahay oo isbitaal tegaya, muxuu isbitaal u tegaya? Ma odhan karaysid, waayo dawu kasoo qaadanaya. Marka halkaa waxaan ka fahmaynaa, marka warbaahintu ay qoraan artikalaha Islaamka ka soo horjeedaan iyo artikalaha dadyooga caanka ay ka soo horjeedaan, waxay ku helayaan qaanimo iyo in dad badani ay waxoodii daawadaan. Inta u baahan yihiin waa intaasun. Thank you, sir. Yes, brother. Thank you, sir. Sir, I am Dr. Rajesh. I am homeopathic doctor and I have two questions that... Waxaan qabaa laba su'aalood. Su'aashida horena waxa weeye, Nebi Maxamed marka aad ka hadlayso waxaad tiraahdaa ood aad u adkaysaa nebigii ugu dambeeyey, sidaa darteed mar walba maxaad u adkaysaa oo u tiraahdaa un waa nebigii ugu dambeeyey aad u tiraahdaa? Midda kale, marka sidaa aad mar walba aad u adkaynayso, ma waxaad ka cabsanaysaa inuu nebi kale soo baxo? Ilaahay samuusan nebi kale soo diri karin?
haddiise uu soo diro ilaahay nebi kale miyaadan soo dhaweynaynin? Su'aasheeda kalena waxa weeye Don't you welcome him? And agar main upar wale ka didaar karna chahta hu to islam isla kya solution hai? Walaakiin laba su'aalood bina weydiiyey. Su'aashii soorna waxa weeye maxaa mar walba aad u adkaysaa oad u tiraahdaa un waa nebiga ugu dambeeyey aad u tiraahdaa? Haddiise ilaahay uu doonay inuu nebi kale soo diro miyaysa soo diri karaynin? Su'aashiisa labaadna waxay ahayd haddii aan anigu aan doonayo inaan ilaahay arko maxaa xala? Okay, haddaba haddaan su'aashaada hore aan ku horeeyo. Marka su'aasha aad leedahay maxaad mar walba aad u adkaysaa oo tiraahdaa nebi maxamed oo kii ugu dambeeyey u tiraahdaa anigoo keliya ma adkeeyo? Ee arrintaa waxaa adkeeya kitaabka hinduuga ee fedaska, buraanaaga adkeeya, baybalka adkeeya, qur'aanka sidoo kale adkeeya, iyo xataa kutubta kaleba saas kale u hadlaan. ilaahayna qur'aanka waxa uu ku yidhi suuratu xisaab suuradda 33-aad aayadda 40-aad maa qaana muhammadun abaa aadam min rijaalikum walaakhir rasuulullah wa khaatama nabiyiin wa qaana lahu bikulli shayin aliima. Nebi maxamed midkiina aabbihiin ma aha, laakiin waa rasuulka ilaahay, ahna nebiga ugu dambeeyey ambiyada. Markaad leedahay ilaahay nebi kale muusan soo diri karaynin, dabcan ilaahay wuu soo diri karaa, laakiin ilaahay been ma sheego oo waa halka inoogu sheegaya oo leh waa nebigii nebiyada ugu dambeeyey. Suuratu xisaabna waa kan inoogu sheegay nebi maxamed inuu yahay nebigii ugu dambeeyey, nebi kale isaga gadashina lasoo diriyaana ma jiro. Marka ilaahay haduu doonayo inuu nebi kale nebi maxamed gadaashi uu soo diro, aayadan muusan sidan inoogu sheegi lahayn oo muusan odhan lahayn nebi maxamed waa kugu dambeeya muusan odhan lahayn. Sidaa darteed ilaahayna maadaama ogyahay waxa mustaqbalka dhici doona, aniguna aadanan aaminsanahayo waxaan leeyahay nebi maxamed ka dambeyn doonaa ma jiro. Marka hadda wax laga yaaba inaa istiraahdo nebi maxamed maxaa waqtiga uun loo soo diray, maxaa maalin waqti hore loo soo diri waa inaad dhahdaa laga yaaba. Marka haddaad saas tiraahdo waxay ka dhigan tahay tusaale ahaan hadduu imika ana inankayga uu yidhaahdo aab maxaad marka koowaadba iskuulka medicalkaad iyo geen weyday, maxaan ku odhanayaa meysaa maaha marka hore iskuul dhag soo dhigo soo dhammee kadib halkaa imabaan odhanayaa soomaa? sidaasoo kale ilaahayna wuxuu og yahay mar walba marxalad walba bini'aadamku taagan yihiin waqtiga nebi ay u baahanayaan. Marka nebiyada ilaahay adduunyada loo soo dirayna magac ahaan 50 baa lagu sheegay, laakiin intaa way ka badnaayeen. Isla saasoo kale ilaahay wuxuu ogaa muddo hadda 14 qarni ka hor ahayd halkaas marxaladaas bini'aadamku markay gaadhaan inay tahay waqtiga ay dadku qur'aanka fahmi lahaayeen, sidaas ayuuna u soo diray qur'aanka iyo nebi maxamedba. Marka saasoo kale diintan nebi maxamed lagu soo dejiyey islaamnimaduna way dhammaystiran tahay. Timi hore haddaad eegto dhammaantood maysan wada dhammaystirayn, laakiin islaamnimadu inay dhammaystiran tahay ilaahay qur'aanka ayuu ku sheegay, gaar ahaan suuratu maa'ida suuradda 5-aad aayadda 3-aad waxaa uu leeyahay maanta ayaan diintiina islaamnimada ahayd idin dhammaystiray. Marka waqtigaas maadaama diinta islaamka la dhammaystiray, maanta diinta islaamka waxna laguma soo dari karo, waxna lagama saari karayo. Haddaba su'aasha qaybta hadda maanu imaado, maxaa xala ama maxaad samayn lahayd haddii aad doonayso inaad ilaahay aragto? Okay, haddaba haddaad rabto inaad ilaahay aragto, waxaad ogaataa adduunyadan inta la joogo ilaahay lama arkayo. Saasoo kale sida qur-aanka lagu sheegayba nebi muuse wuxuu isku dayey inuu ilaahay arko, ilaahayna waxa uu ku yidhi buurtaas ayaan istusanayahay buurta eeg. Buurtii markuu ilaahay istusay nebi muusena uu buurta eegay nebi muuse wuu suuxay. Marka intaan adduunyada joogno ilaahay ma arkayno, laakiin noloshan nolosha ka dambeysa haddii aad jannada gasho ilaahay baad arkaysaa, sida xadiiska rasuulka sallallahu calayhi wasallam lagu sheegay. Marka haddii aad doonayso inaad ilaahay aragto, waxaad samaysaa kitaabka qur-aanka baad raacaysaa, waad ku dhaqmaysaa, markaas insha allahu jannada markaad gasho ayaad ilaahay arki doontaa. Thank you, sir. Yes, brother. Mera naam Kishore, main Manipur se aaya hu, North Shore of India se. जैसे आप लोगों ने बताया कि अभी कश्मीर में आप लोगों को जिहाद के नाम पे टेररिस्ट बताए जा रहे हैं, वैसे मणिपुर में मणिपुरी जो रहते हैं वहाँ पे जितने उग्रवादी करते हैं हम लोग उस हिसाब से वहाँ पे हम लोग उनको टेररिस्ट बोलते हैं। उनकी वजह से आज मैं 15 दिन से यहाँ पे हूँ और मुझे वहाँ पे बताया गया कि मैं यहाँ पे मरा हुआ हूँ। मेरे घर वालों को ये मालूम है कि मैं मर चुका हूँ और उनसे डर के मारे मैं यहाँ पे बॉम्बे में आया हूँ। और मणिपुर में आज तक आप लोग का ये पीस चैनल नहीं देखा और मैं बहुत अच्छा रिलीजन कैचर हूँ, मेरा नॉलेज बहुत अच्छी है, मैं गुरुद्वारा गया हुआ हूँ, चर्च गया हूँ, बाइबल पढ़ी हुई है, सब जगह गया हूँ, लेकिन आज तक मुझे ये नहीं मालूम चला कि मुसलमान ही लोग जो दाढ़ी रखते हैं और इस्लाम में क्या लिखा हुआ है वो हिंदी में आज तक नहीं मिली ना इंग्लिश में मिली मुझे मणिपुर में।
और मैं ये चाहता हूँ कि अगर मणिपुर में या फिर कहीं पे भी नॉर्थ ईस्ट जोन में अगर आप लोग ये भेजें तो बहुत अच्छा रहेगा। और मुझे एक इंग्लिश या फिर हिंदी में अगर यहाँ पे मिले तो मैं खरीदने के लिए तैयार हूँ। Brother has a question. And walaalkeen su'aashiisu waxa weeye sida Kashmir loogu dagaalamayo ee dadka qareejadka u sameynayaan oo kale sidaas oo kale Manipur sidaas oo kale dadku isleenayaan marka isaguna magaalada iska kasoo tagay hadda sida darteed buu imika uga soo qayb qaatay mowduucan aan caawa halkan ka socda marka argagixisada xagga ka dhacday awgeed baa caawa halkan isaga keentay waan ku faraxsan yahay inuu maanta halkan islaanimada wax badan uu ku ogaaday su'aashiisuna waxa weeyaan Manipur maxaa BTV channel looga daawan waayey sidoo kale wuxuu doonayaa inuu ogaado muslimiintu maxay gadhka ula baxaan labadaas oo labina weydiiyey sidaa darteed horta walaal marka hore waxaan jecan lahaa inaan ku sheego qof walba horta Kashmir ka dagaalamaya waxaa macquula inaysan jihaadkii saxda ahay jihaad fi sabiilillaahi inaysan ku dhaqmaynin keliya dadka Kashmir ka wada dagaalamaya hal magacmooda saari kartid keliya dadka keliya waxaa oran kartaa way jihaadayaan dadka qur-aanka raacaya ee awaamirtii qur-aanka raacaya oo keliya haddana anigu kuma odhan karayo qof walbo Kashmir ka dagaalamaya jihaad fi sabiilillaahi buu sameynaya kuma odhan karayo sidoo kale waan ogahay in dagaalo fara badan ay Manipur ka soconayaan dagaaladaas sababtoodan adiguna aad halkan ku timid waxaaba laga yaabaaba inuu qorshe ilaahay ahaa marka halkan maadaama hadda nabadgelyo usoo doonatay waxaa laga yaabaa kalfadhigana caawa ka soo qayb qaatayna dirtii inaad aakhirna aad nabad ku hesho waayo aad khudbadan aad ka wanaagsan baad dhegaysatay marka walaal waxaad ogaatay horta nabadgelyada adduunyadu inay tahay mid ku meel gaar ah nabadgelyada dhabta ana waxaa la helaa aakhiro sidoo kale Manipur inaan laga daawano BTV keliya waxaad qaadan kartaa frequency-gaad qaadan dishkaagana markaa waxaad u jeedin doontaa oo dishkaagaas u jeediso 68 degree oo bariga ah insha allah waa daawan doontaa sidoo kale doonayma su'aashada kale ee ah muslimiintu maxay gadhka ula baxaan horta waxaad ogaa hadal baa jira aan badanaa dhaho oo ah haddii calaamadu shakhsiyadada ay ku tusayso xiro dabcan arrintan khudbad baan ka jeediyey khudbadaasoo cinwaankeedu ahaa haddii calaamadii shaam iyo shaambadu shakhsiyadada ay tusayso xiro tusaale ahaan haddaad ka qayb gasho shir loo qabanayo dadka aqoonyahanka ah dadka ka soo qaybgelaya waxay xiran yihiin calaamado calaamadaasay ku qoran tahay waxaan ahay doctor mid kale uu leeyahay engineer baan ahay mid kale uu leeyahay saynisyahan baan ahay marka calaamadaasi qofkan ayaa warbixin ka bixinaysa marka calaamada qofka ka muuqata waxay ka bixisaa warbixin qur-aankuna waxa uu leeyahay suuratu ancaam suuradda lixaad aayadda afartan aayadda kontan iyo afraad the quran says that idha jaaqa alladhina yu'minuna biayatina faqul salaamun alaykum markay ku yimaadaan dadyowga rumaysan aayadaha iyaga waxaad ku tiraahdaa salaamun calaykum nabadgelyo korkiin ha ahaato islaamkuna iyo dadka muslimiinta waxyaaba isku aaminaan waxaa ka mid ah assalaamu calaykumta waana diin nabadgelyo ku wada saraysan weliba dadka muslimiinta haddaad eegto qof walbo muslim ah maalin walba ugu yaraan waa inuu tukadaa shan salaadood waa hadduu keliya waajib ku tukanayo maalin walba markaa 10 jeer ayuu assalaamu calaykum dhahaa oo salaada markan ka baxayno waxaan dhahnaa assalaamu calaykum waraxmatullah assalaamu calaykum waraxmatullah waxaana ka dhigan tahay uu qofkaasi uu leeyahay nabadgelyo korkiina haata dhammaan dadka midigta iga xigow nabadgelyo korkiina haata dhammaan dadka bidixda iga xigow marka fiirso salaad walba laba jeer baan sidaa dhahnaa marka bal fiirso qofkii salaada waajibka tukanaya keliya yaa maalin walba ugu yaraan 10 jeer odhanaya sidoo kale qofkii ku daray sunnada adag qofka ku darayaana 20 jeerba maalin walba saa odhanaya qofkii sunno kale ku sii daraya way ka sii badanaysaa sidoo kale dadka muslimiinta markay kulmaan marka koowaad waxay isku dhahaan assalaamu calaykum sidoo kale arrintan waxaa lagu sheegay qur-aanka suuratu nisaa suuradda afraad aayadda 86 aayaddaasina waxay leedahay marka uu qofku salaamo uu salaamku ku salaamo salaanta mid ka fiican ama isla iyadoo kale ku labi celi marka taas maxaa ka dhigan tahay qofka hadduu igu salaamo uu yidhaho assalaamu calaykum waa inaan ku dhahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi sidoo kale qofka hadduu yidhaho assalaamu calaykum waraxmatullah anigu waa inaan dhahaa wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu u fiirsa markaa ma aragta salaanta igu salaamay mid ka fara badan ayaan ku salaamayaa saasoo kale qofka hadduu idhaho uu salaanta intuu i dhammaystiro uu idhaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waana aniguna intaas kulan ku leeyo celiya oon dhahaa wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu
sidoo kale qofka hadduu idhaho asalaamu calaykum keliya uu idhaho oon aniguna aan dhaho wacalaykum salaam aan ku dhaho. Eg, labada erey waa isku mid, laakiin wacalaykum salaam taadan dambani tan dambe waxay ka soo go-day qalbigaaga, taasaana markaa ka fiican. Sidoo kale anigu tusaalaan haddii aan safar galo oon socdaalo oo marka ay dad iga soo horbaxaan, dadka iga soo horbaxay qofka muslimka ah sidee baan ku ogaanayaa? Sidaa darteed waxaanu leenahay wax aqoonna lagu aqoonsaday, waxna lagu garto oo ah garhka. Laakiin maanta warbaahinta qofka garh kale maxay u yaqaanaan argagixiso? Egada haddii qofka haddii iminka qof siikhiyay uu garhka uu la baxo, waxay odhanayaan qofkaasi waa qof diintiisa ku dhegan. Qof muslim markuu garhka la baxana waxay odhanayaan argagixiyo weeye. Sidoo kale haddii gabadh kristanahi ay madaxa daboolato waxaa la odhanayaa waa gabadh diiniya baa la odhanayaa. Gabadha muslimadii markay xisaabatana waxaa la odhanayaa islaamkiiba caadadinaya la odhanayaa. Marka keliya waxaa dareemaysaa waxaasoo dhan waa inay tahay warbaahinta. Dabcan waan ognahay garhkaygan hadda tusalahan inuusan qofna waxyeelo u geysanayn, koofidana xiranahay qofna ma dhaawacayso. Xataa qur-aanka hadaad eegto, qur-aanku ma jirto meeluu ku odhanaya garhka la baxa odhanaya, laakiin hal aayadoo waxaa jirta garhka ka hadlaysa oo lagu sheegay suuratu daaha suuradda 20aad aayadda 94aad. Suuraddaasina qaabka ugu hadlaysaa waxa weeye, nebi haaruun baa muuse wuxuu ku odhanayaa walaalkayow garhka maxaad ii qabanaysaa? qur-aanka dhan aayad garh ka hadlaysa aayaddaasa keliya jirta oo ugu soo dhow. Laakiin rasuulku sal alla slam waxauu sheegay kitaabka saxiixulbukhaariga volyumka 7aad xadiiska 780-781aad, waxaanu leeyahay mushrikiinta khilaafa oo garhka la baxa sharbahana iska gaabiya. Marka arrintaa maadaama rasuulku nafaray, qur-aankuna uu leeyahay adiiculaha waadiicu rasuul, ilaahay rasuulkiisa adeeca, sidaa darteed rasuulkaa nafaray anaguna waanu yeelaynaa, waanu aqbalaynaa, markaa waanu la baxaynaa garhka. anigana ka shaqsi ahaan muslim ahaan wuxuu ii yahay waa shay wanaagsan oo laygu ogaan karaya inaan muslim ahay. Xataa anigan hadda kula hadlayaa, haddii aan tago tusaalahaan waddan aan ajnabi kuahay oon qariib kuahay oon layga aqoon, haddaan tago markay igu arkaan koofiyadii garhka, markay igu arkaan qofka muslimka isla markadaba wuxuu odhanayaa assalaamu calaykum, aniguna waxaan odhanayaa wacalaykum salaam. Sidoo kale baabuurta ay wataan dhakhaatiirtii caafimaadku calaamad karoosaa la saaraa, sababta loo saaray waxa weeye gaariga in la garto inay dhakhaatiiri wadato. marka garhku waxa weeye haddaan muslimiin nahay wixii identitiga noo ahay aan isku aqoonsan lahayn. hadda anigu waxaan xasuustaa, dabcan waxaana weydiin kartaa iminka awoogaayo kale ama waalidka wada weydiin kartahay, muddo hadda halkan laga joogo ilaa 100 sano ilaa 100 sano laga joogo halkan India, dadkan muslimka ahayni markay doonaya inay taxi kareystaan oo kale waxay raadin jireen qof taxiile ah oo garhkana la baxay koofiyadna xiran, khaasatan dumarkii haweenka oo kale. sababtu waa maxay? sababtu waxa weeye way isku aamini jireen oo waxay odhan jireen qofkaas ima kufsanayo. xataa markay tagaan meel dahab lagu iibinayo, qofka dahabliilaha ah ee dahabka iibinaya, qofka ay ku arkaan inuu leeyahay garhkana la baxay koofiyadna xiranahay, wax ka iibsan jireen ama muslimka ah, waayo way ku kalsoon yihiin. laakiin nasiib darrada maanta qofkii lagu arko koofiyad iyo garh maxaa la odhanayaa? Waa argagixiya la odhanayaa. marka aniga hadaan muslimiin ahay, waajibkeena saaran waxa weeye, haddii magac dilay nagu sameynayo oo magac ilaa naga xumeynayo, waa in muuqaalka xun ee lanaga bixinayo waa inaanu bedelaa. waxaa rajeynaya su-aashaada inaan ka jawaabay. aakhiru daawaana alxamdulilahi rabbil caalamiin. ugu dambeyntii khudbadii inoo jeediyey Dr. Zakir Naik iyo su-aalihii halkaas inoogu dhammaadeen insha allah, dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. waxaan jeclaan lahaa marka dabcan hadda khudbadii iyo su-aalihii waad wada dhegeystay, bal inaan feedback geyna inaan dib u akhriyaan yaan doonayaa insha allah. marka qeybta commentiga bal khudbadaas iyo saad u aragtay waxaad ka faa'iiday, bal insha allah intaas mar walbana dabcan arrintaas saas waan dhahaa mar walba, ama aan dood soo geliyo ama aan khudbo soo turjumo. waxaan jeclahay bal feedbacka markaad dhegeysteen, bal falcelintiina inaan ogaadaan jeclahay. marka bal khudbadan iyo saad u arkayseen qeybta kumanda ku soo qor insha allah, markaasaan akhrin doonaa. I would request the brothers to be seated for 2 minutes as we close. I would request our honored speakers who have come from USA, Canada to kindly come on stage. the brothers would like to have a glimpse, and we have this grand successful. we request brother Yasir Fazaga, Sheikh Jafar Idris, kindly come on stage with Dr. Zakir Naik. let our audience have a view of our wonderful speakers who have come all the way thousands of miles. they have come here to share their views. many of our audience was not here on the other days. we'd like them to have an idea. we request the audience to kindly be seated for 2 minutes as we finish the closing ceremony. and I request brother Dr. Bilal Phillips, brother Yasir Fazaga, Dr. Jafar Idris from Sudan, Dr. Uthman Siddiqui Arkari from Saudi Arabia, Kari Sherzad, and Dr. Mamdu Muhammad to kindly come on stage. brothers and sisters,
kindly give them a good farewell from Mumbai. Allahu Akbar. Takbir. Jazakallah khair for being with us. Captain Ashra Memory also from Saudi Arabia. They have been giving talks for all the last 10 days. We had 6 sessions every day. And it was a wonderful time having them. We all have, the audience as well as the speakers have, I'm sure, appreciated, enjoyed the session. And on a whole, the conference focus of creating a better awareness and understanding of Islam and its message of peace and help remove misconceptions about Islam has been served, mashallah. Allahu Akbar. I would request Dr. Zakir just thank them in a half a minute. On the microphone are wonderful speakers who have come all the way from USA, UK, and other countries. Some of our speakers, of course, have already left. Brother Anwar Ibrahim, Abdul Rahim Green from UK, Salim Al-Amri from UAE, Dr. Ahmad Saifuddin and others, and of course, the former Imam of the Masjid Al-Nabwi, Medina, and others have already left. Those who are here are present here. Dr. Zakir, to give his final words. Firstly, I'd like to thank Allah subhanahu wa ta'ala for making this 10-day Islamic International Conference to be a grand success. And it's only because of Allah's help that this was possible. And secondly, I would like to thank our learned scholars and speakers, mashallah, who have come from different parts of the world, from different countries, from USA, from UK, from Saudi Arabia, from UAE, from Malaysia, and very different countries. Without them, this event would not have been possible. And though they're very busy, mashallah, most of them stayed for 10 days. And I thank them for their efforts. And inshallah, Allah will bless them. And inshallah, pray to Allah subhanahu wa ta'ala grant them Jannah. And last but not the least, I would like to thank Yusuf all the audiences. That's Brother all Yusuf Estes, also from USA. From Texas. From Texas, USA. We have other speakers, some in the TV studios. And I'd like to thank the people of Bombay and the people of India who have come from different parts of Bombay to give us a patient hearing and to accept the message of peace. Thank you. Waqar Dawan, Alhamdulillah Rabbil Alameen. Yes, Brother Dr. Bilal Philip would like to have a word. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'd just like to thank you all on behalf of all of the speakers who have come. We have been welcomed here in Bombay, in India. We've had a very good time here, and we thank you all for your support and benefit, your useful questions, and we ask Allah to bless you all and to guide those of you who haven't found their way to Islam as yet, and we ask Allah to bring peace to this land and to the world through Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair, brothers. We request our audience to kindly, as the speakers move down, give them a hearty with a takbir, Allahu Akbar, as they move into the pavilions. And may I would that is like Captain Ashra Memory, an ex-pilot with the Air Force and also with the Saudi Arabian Airlines. Yes. I would like just to say one word to the brothers. May Allah reward them all, beginning of Dr. Zakir Naik and the unknown soldiers, the people who are behind the screen, who have done a lot of good effort and duties all these 10 days. May Allah reward you. If we don't know you, Allah knows you. Allah will reward you, inshallah ta'ala. We thank you all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. One word. Peace. Assalamu alaikum, y'all. Thank you, brothers. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for making this program and possible. Lastly, and we request you. Lastly, I would like to personally thank that as many are aware that we have got more than 2,000 volunteers, 1,000 from Bombay, 1,000 from different cities of India, and they've stayed here for about 12 to 15 days. That come a couple of days earlier. This event would not have been possible if it was not for the effort. So we thank them also. And may Allah subhanahu wa ta'ala give them ajar, as well as all the other technical staff and the staff of the organization. Support. We thank you all, as well as the supporters. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين